barnaamijyo ballaaran looga soo horjeeday xaaladda amni darro ee ka jirta magaalada Cabadwaaqo ayaa maanta ka dhacay bartamaha magaaladaasi, waxaana ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Warkaasi waxa inoo haya wariyahayga halkaasi noga soo warrama, Mahad Bashiir Cismaan. Banaanbaxan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen ururada kala duwan ee magaalada Cabadwaaq, oo ay ugu horeeyaan ururka haweenka ee degmadani Cabadwaaq iyo weliba ururka ardayda iskuulada ee magaaladani Cabadwaaq. Banaanbaxan ayaa ahaa mid guud ahaanba ay ardayda iyo weliba ururada haweenka ay magaalada ku mareen socod, iyagoona kaga hadlayay xaaladda nabadeed iyo weliba sida loo xoojin lahaa nabadda deegaankani. Dadka banaanbaxayaasha ahaa ayaa sidoo kaleeto ku dhawaaqayay erayo liddi ku ah dadka ka soo horjeeda ammaanka, sheegayayna inaysan u baahnayn dadka diida ayaa nabadeynta deegaankani. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ururada haweenka ayaa kulankani soo qaban qaabiyey iyo weliba ardaydii ka soo qayb gashay. Horta waad aragtaa gabdhihii, waad aragtaa maasha xuduud ku jirtaa ma jirto. Afar sano waxaan ku jirnaa maalmida qarixii ka dhacay 14 kasoobo waa nooga danayaa 10 sano ku jirnaa. Waxaana haysta oo rabna maanta inaan ka hadalno qoladii nabadda ka hortimaada oo nabadda qaadan weyda oo ayada lagu sheegay inay hadal daaca wado oo laga xukuma meel kale. Gabdhuhu diyaar ma u yihiin inaan shaqo weyn ka qabanno? ilaahay mooye aadana maxaa ka dhaytay cusubayna male wax wax noo qabtay male cib wax nagu qabtay male. Waxaan u sheegaynaa hal waxaan leeyahay dowladda federaalka ah, halna waxaan leeyahay dadka u dhashay deegaankan Cabadwaaq oo jooga hadda. Dowladda federaalka waxaan leeyahay dibiga dowladda leh wax sanbaa dhabtiisu maqashaa ma sa aragto annaga dowladda federaalka muddo badan baa dadkanadu maqlaysay. Ma hayno ciidan ay leenahay ma hayno, xildhibaanna ay leedahay ma hayno, wasiirra ay leedahay ma hayno, wakti ka socda ma hayno. Dowladda federaalka waxay naga gashay xaqdi weyn bay naga gashay. Dadka kale inaan fariin hawada u mariyo, waxaan leeyahay dadka nabadda jecel, waxaan leeyahay ardaydaasi saaka waxay u soo banaan baxeen inay nabad helaan, waayo iyaga mustaqbalkii degmadana, iyaga mustaqbalkii gobolka, iyaga mustaqbalkii Soomaaliya inay nabad helaan. Haddii hore Soomaaliya isku soo marisay oo 72 sano intaasoo dada oo la qiyaasa kana la isku soo mariyay oo aabayaashood ku waayeen qaarkood ardayda halkan joogtay, ardaydu waxay diyaar maanta u yihiin dhanka kaleeto. Waxaa isla maantayto magaalada Cabadwaaq warbaahinta kula hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka galmudug, isagoona ka warbixiyey banaanbaxyadani ka socda magaalada Cabadwaaq, sheegayna inay u taagan yihiin inay sugaan ammaanka deegaankani. Wasaaradda amniga galmudug inaannu amniga Cabadwaaq gacanbira ku qabanno, magaalo kala xirneyd aanu ka qaadno kala xirnaashihii iyo isbaaruhu qadka cagaarnaa magaalada dhex yaalay, wax badan baan ku guuleysanay. Inkastoo iska jiraan caqabada naga hor imaanayay oo ama qaab siyaasadeed u dhisan ama qaab kaloo beeleed u dhisan, iyagana wax badan baan ka gudubnay. Inta noo hara inaan ka gudbaynaa sida hadda arkayseen baa waxaa aad iyo aad u kacdoonsan dadka bulshada qeybaheeda kala duwan sida ururada hooyooyinka, kuwa dhallinyarada, iyo culammada iyo dadka kale oo muqaawiirta ah. Waxayna u kacdoonsanyiin, waxay doonayaan ama jecel yihiin inay amnigooda loo sugo, amnina ay ku noolaadaan. Ciidamadii waan diyaarinay si ay diyaar u yihiin inay ka hawlgalaan magaalada, ama aan baaqba u diraya kasoo jeeda degaamada waqooyiga galguduudeed in ay iga soo taakuleeyaan hawshaas xag siyaasadeed, xag dhaqaale, iyo xag fikrad iyo xag talaba. Mahad Bashiir Cismaan, Somali Cable, Cabadwaaq.